magaalada hargeysa gaar ahaan degmada axmed macallin haaruun waxaa laga furay qaybtii saddexaad ee uu ku yelanayo magaalada hargeysa diiriye restaurant waxa dhikajarka hoteelkan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano salaadiin madax dhaqameed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyn halkaasi xarigga ka jaray xildhibaan cabdixakiin hugur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland halkan kuudah furaynaa hudheel cusub oo uu furay diiriye diiriye restaurant baan halkan ku furaynaa runtii waxaa la odhan karaa waa horumar oo dalka u soo kordhiyey waxaanu leenahay dadku waa kudeesho fiican runtii maaha ma odhan karna diiriye dee dibad buu dhoofay ma dibad buu ka soo shaqaystay dalku ka shaqaystay waxaanay waxtar iyo tusaale u tahay dadka dalka ku dhaqan macnaa dalka in laga shaqaysan karo in laga horumari karo weliba siiba dhallinyartaa waxaan leeyahay tusaalaha inuu ahaato inaan dalkeenu dee dalkeena nimca fadhidaa la odhan karaa macnaa waa laga shaqaysan karaa waxaan leenahay isagana aad iyo aad baad u mahadsan tahay hudhaalkaagu markii hore uu naga fogaa waa noo soo dhaweysay dadweynahana waxaan leenahay ilmaaade ninkaasi tacab badan buu sameeyey dee idinna waxaa idinka baahan yahay inaad casuumadaha iyo dee cidda casuumaysaan iyo wixii horumar ahee dee aad la qaban karaysaan in lala qabto oo lala dadaalo oo casuumada laga soo qayb geliyo geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaasha degmooyinka axmed macalin haaruun iyo sidoo kale degmada maxamed mooge joognaa degmada axmed macalin haaruun aan kala soo qayb galay gudoomiyaha degmada axmed macalin haaruun halkan xarigga kaga jarayey hudheelka diiriye restaurant laga furay degmada macalin haaruun waxaan leenahay oda diiriye oo runtii ah odayaasha magaalada ee tacabka badan geliyey ee ganacsatada magaalada ka mid a allah ha barakeeyo hudheelkaas hudheeladii hore mid raaca oo kuuba allah ka yeelo waxaan leenahay hudheelkaas waa hudheel wanaagsan cunto wanaagsan ha lagu soo dhowaado dadku waa soo camiraan waa dadka degmooyinka macalin haaruun iyo maxamed moogaba iyo caasimadaba cashuurta ka bixiya waxaan leenahay diiriye allah hudheelka ku barakeeyo aad iyo aad baad mahadsantahay dhammaan marti sharaftii qiimaha badnayd ee nagala soo qayb gashay furitaanka hudheelkan diiriye restaurant ee cusub ee ku soo biiray degmada axmed macalin haaruun dhammaan marti sharaftii kala duwaneed xildhibaanadii deegaan baarlamaan gudoomiyaha degmada maxamed moogo isaguna oo garabkayga taagan run ahaantii daadeer diiriyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa oday weyno dee odayaasha magaalada ah baa tahay run ahaantiina xaafado badan ama degmooyin badan oo magaalada hargeysa ka mid ah koodbuur maxamed mooge degmada axmed macalin haaruun oo kale dee dhaqaale badan geliyey baa tahay odayaasha ganacsatada ka midana dee guud ahaan caasimada hargeysa marka waa ku baarigaynaa adeer waxaanan kuleenay ilaahay ku barakeeyo hudheelka cusub ee degmada axmed macalin haaruun ka furtay cuntadiisuna dee waa wanaagsan tahay oo markhaati baan ka nahayo dee taa aynu maanta ugu horreysay oo ku iba furtay ama aynu cunayna waa ka mahad sheeganaynaa cunto aad iyo aad u qiimo badan baana samaysay insha allah waxaan rajeynayaana guud ahaan bulshada ku dhaqan caasimada hargeysa degmooyinkeeda inaana moogaan hudheelkan diiriye restaurant oo dee cunto wanaagsan oo taylana samaynaya uguna soo hagaagaan dee gacmo furan oo sidaa insha allahu tacaala guud ahaan uga soo qayb galeen dee madaxdii caasimadu insha allah inay dee dadka kale shacabkana uga soo qayb geli doonaan mar labaad iyo mar koobaad baadeer waxaan jeenaynaa insha allahu tacaala in mid khayr qaba uu noqdo hudheelkani dadkuna mahadiyaan insha allahu tacaala anaguna insha allah dee kolle cashuur baa naga soo gelaysa oo meherad cusub oo noo soo korodho insha allah haddii ilahay idhaa dowladdan waxba usoo kordhin doontaa adigana waxaan kulan ilahay adeer ha ku barakeeyo mar koobaad iyo mar labaad waxaan ilaahay subxaana watacaala u weydiinaya ilaahay u barakeeyo oo ilaahay subxaanah watacaala maal barakaysan oo uu wax ka baxsado aakhiriyaha dunyadaba ilaahay subxaana watacaala ka siiyo xaafadda iyo guud ahaan somalilandna waxaan leenahay ku soo dhowaada diiriye restaurant waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelada diiriye restaurant diiriye maxamed oo dhankiisa ka mahadnaqay mas-uuliyiintan ka soo qayb galay xarigka jarka hudheelkan cusub ee uu ka furay degmada axmed macalin haaruun intii ka soo qayb gashay xafladdan furitaanka hudheelka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa allah idinka abaalmariyo hudheelkani waa hudheel soo jirina buu ahaa kani waa tuugii waa tiriigii waxaa u horreeyey ka suuqa muxuu ahay dowladda hoose agteeda waxaa ku xigay ka jigjiga yar kanbaa ku xiga kii jigjiga yar weli waa furanyahay hudheelada si fiican bay u shaqeeyaan camalkaygu waxa weeyaan waa hudheelle si aan waan ku taqaqusay markaa shaqaale hufan cunto dhadhan leh wax walboo loogu imanayaa xagga wada shaqaynta gudoomiyeyaasha iyo dowladda hoose iyo mid dowladda dhexe intaba dowladdeennu si fiican baan u wada shaqaynaa
إنان عشور تاسينا واحد كل سنة هاي من بلك وتجنو واحد كل حساب تما إنه واحد ما يروح لقيتونه واحد إنه كود الشقين تو كود الشقين تونه هذه أطبعا تكون ما حد غيّا إنتي نكسر غيب كشيء قدومي يا شيء ندا ضير لنا ليرتا الله يهدم بركة يا حلي بان ندي ندمان تي سلادين تا دمان ويد ما تعلمية عبد الرحمن إبراهيم تلفيش كسومالي كيبل هرجيسا إن حيب الداديو كيبو إيبكو قري حبين كامقاضي قريبي أبوانيو قبلوكو أماني هركيسا تاريخ دهودان كا كهبابي ماي ركتي أبوه ريسي حرني مو حرني ماذا حرني ماذا أهيستا تاريخ دهودان كا كهبابي ماي ويجي مرتي ديو مارك هوري باري ديو امباليو سلاما هديير كاغا ديغيو وافو دبادان تيه هرقي سيمان بادبا وافو دبادان تيه هرقي سيمان بادبا إن حيب الداديو كيبو إيبكو قري حبين كامقاضي قريبي أبوانيو قبلوكو أماني هالقيسان